بسم الله الرحمن الرحيم كلهم وعند ما نبغى خيارته هذا نقدر حديداي ملك استيود عالم ككتشوكتان أم وقيا جودي كسو قارية بجمع ونعكسن كنا سود وهذا وركي في نمو يدي كيمن أي حارون تو تلفزيون كيستان كل أي هاي مجال ده هرجيسة وحنا يدي ورا ميدون تهدي رب الرالي كنقدو أنا جون الشاد فرحان عليا قط بدو ورك عالم كات كدا وان دون تان وحاكم ده wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland ayaa shaacisay in maalinta sabtida dir rabi raali ka noqdo ay tahay Ramadaan xisbiga maxafadke kulmiye ayaa qalab agabka ciyaaraha ku wareejiyay ciyaartoyada kubadda cagta ee gobolka Saraan kulan qaran loogu ururinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa lagu qabtay magaalada Boorama wasaaradda xanaanada Soomaaliland ayaa dhaqaatiir u kala dirtay gobolada dalka habeenimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug loogu magac daray Hubsiimo wafdi xildhibaanaha ayaa gaaray magaalada Kismaayo odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyay lacag ay sheegeen in laga xaday ganacsada Yuusuf Daawud iyo Alkuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan bay intaynaan u gelin aynu ku nasanno qadar xayeysiisa.